Hilbreis oo ah shirkadu heelan in ay abuurto kacdoon aqooneed oo hodmiya maskaxda iyo maktabadaha Soomaalidu waxay ugu bashaareynaysaa akhristayaasha Soomaaliyeed in ay u soo kordhisay adeeg cusub oo magaciisu yahay Hil Podcast. Adeeggan oo ah mid dhegaysi ah, ujeedada koowaad ee ay Hilbreis u abuurtay waa in dadka aan haysan waqti ku filan oo ay wax ku akhriyaan loo helo jid kale oo ay ku heli karaan murtida ku qoran buugaagta ay soo saarto Hilbreis. Jidka kale oo ah mid dhegaysi ah, daba Hilbreis waxay kol kale idinku bashaareynaysaa inay bilowday hormadii koowaad ee adeeggan. Hormadani oo ku caan baxday tacnaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 10 sheeko oo gaagaaban oo fariimo bulsheed oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay oo nuxurka ay xambaarsan yihiin uu isugu jiro fikir, wax sheeg iyo waayo aragnimo. Saddex geeriyood waxa qoray Leo Tolstoy, waxa tarjumay Warfa Bailey. Ordac sheekadan gaaban waxa qoray Leo Tolstoy afka Ruushka magaca Teresa Merti ayay ku soo baxday sheekadu, waxaana la daabacay sanadii 1859. Tolstoy waayihii dambe ee noloshiisa waxaa soo food saaray culays nafsadeed oo kaga imanayay weydiimo uu furdaamin kari waayey. Aynu ugu horeeyaan macnaha nolosha iyo lama huraannimada geerida, maxaynu u geeriyoonaa, iyo haddiiba aynu dhimanayno maxaynu uga cabsanaa geerida? Waa labada weydiimood ee dhextaalka u ahaa wax qabadyadiisii dambe beridooda. Haddaba sheekadan gaaban waxa uu ku sargooyay nafjacaylka dabaqadaha aristokraadiga ah iyo sida ay nolosha ugu degan yihiin xitaa haddii naftu iska sii gurayso. Middaas ayuu barbar dhigayaa nolosha fudud ee geerida aamusan ku gabagabowda ee saboolka. Waxa uu sidoo kale hoga tusaaleynayaa geerida basharku sida ay saameyn ugu leedahay ama sababba ugu noqoto dhimashada dabeecadda ku xeeran ee dhir iyo mayeeraan kalaba leh. Durxulka sheekadan ama si guud falsafadiisa geeridu waa in markasta oo uu qofku wacigiisu kordho, uu darxumo la sii darso taaganta uu nool yahayna uga doolo timaadada maqan ee geeri iyo gabowba leh. Eelka oo dhan waxa uu ku sababeeyey Tolstoy ogaalka geerida ee uu basharku madiga ku yahay. Waa xilli dayr ah, laba kareeto ayaa siyahaya waddo jirjiris ah. Kareetada hore waxaa wada saaran laba haween ah oo midduu dadka laga haybaysto tahay dabaqada sare ah. Muuqaal ahaan marwadu waa weyd lafa xula isugu baxday oo xanuun ayaa jirkeeda wiiqay. Haweeneyda kale ee safka ku helisa waa adeegto jir ahaan aad bay u qardan tahay oo lud iyo lafba waa ay leedahay. Tin gaaban oo jactasan ayaa dhafoorkeeda kasoo muray. Durba gacan shilis oo maro karkaran gashan ayaa meeshiisii ku awday oo hoos ugu celisay malqamadii. Adeegtada xabadkeeda ugub ee maradeeda hoosta kasoo riixaya waxa uu la baaxaa degayaa layr caafimaad. Badda ma hayso oo indheheedu hal marma istaagayaan, mar dhirta daaqada ka muuqata ayay halacsanaysa oo doogo indhaha ku yar hakinaysa, marna marwada ag fadhida ayay ilqoorka ka eegaysaa, mar kalena koonayaasha kareetada ayay indhaha u qaybinaysaa. Marwadu waxay xidhan tahay koofiyad shabag yar oo khafiif ay ku wareegsan yahay adeegtada, sankeedana ku beegan yahay. Sidoo kale waxa ay ku taagan tahay sanduuq hoosteeda yaalla. Jiqjiqda daaqadaha iyo sanduuquba waxay sameynayaan sanqad kore la maqli karo. Si dabacsan ayay goorahanba u kada loogtay, xoogaa kadib ayay kurkuursatay oo dib kursiga ugu dhacadiisatay.
dhabarkana ku taageertay barkimooyinka kursiga dabadeed indhaha James ku siisay durba qufacaan labxadeeda ka soo go'ayn ayay feeraha guntooda kaga xudhuntay waxay hagoogan tahay ganba madow qoorteeda weyda ah ee hinraagaysana waxaa ku fidsan sufleti buluug ah oo si saddex gees ah u go'an timaheedu madaxa bartankiisa ayay ka kala rogan yihiin oo koofiyadda ayaa saaran sidoo kalena udug ayay ku soo huurisay ayaa ka soo carfaya madaxeeda saanteeda kogtay qofkii dheeda waxay ula muuqan lahayd sida mid tawaftay iyo qof saadu saaran tahay oo kale muuqaal ahaan fuulkeedu qurux dabiici ah buu lahaa dhabanada dhigroor ayaa ku heeran sidoo kale jiil ayaa dibniheeda ku daran indheheedu ma nuuxnuuxsanayaan oo way iska shatay toobka ay ku jooqan tahay ee ay ku soo safartay way iskaga dhex jirtaa oo jirkeedu waa mudh iyo gacan laabteeduna ma soo fuucsana sida haweenka balse si taas ka duwan waa ay godan tahay indhaha ayay weli isku haysaa sidaasoo ay tahay fuulkeeda waxaa saaran gibil madow oo xanuun tiiraanyo iyo balanbalba laga dheehan karay gaadhayaheedu xagga hore ayuu saaran yahay dareewalka dheegiisa ayuu dhabarka ku tiiriyey sidaasna sardha ku galay dareewalku isagu aada buu u qeyrinayay fardaha afar qaadaya ee uu jarahooda hayo ayuu jeedalka iyo qeyrada isugu daray oo waxa uu sheeda ka daymoonayaa kareetada kale ee ay isku lugta yihiin oo isna sidaasi la-eg uu dareewal kale ul iyo qaylo ugu eryayo toobiyo weyn oo laba haad ah ayay sii hayaan xawliga taayiraduna waxa ay jafayaan dhoobada engegtay ee wadada taalla oo raad cusub kaga tegayaan cirka caad baa saaran oo higil cawl ah ayaa dhul iyo cirba ku gadaaman dhirta guudkooda iyo dariiqana hawaas khafiif ah ayaa saaran waa jawi iskii jiqu ah oo qabowga iyo habaaska lala caburay marwadii ayaa hal mar sida qof salalay isla booday oo indhaha deg deg u kala furtay waa indho waaweyn oo buruud leh waxaa indhaha ka qaadana soo jiidanaya mar labaad ayay tiri eray kale ma raacin oo sida hadal duunkeeda kasoo fininay oo dabada yimi ayay shib tiri waa yara xayd xaydatay oo isdadabtay iyadoo iska fogeynaysa toobka adeegtada oo faygiisu cagaha ka taabtay sida qof ka khashaafsan adeegtada ayay isku dhowreysay oo kalkasta oo ay far nuuxiso haruuf ayay kaga farcelinaysay ha yeesho eh xanuunka ayaa daymadeeda shiiqiyey indhahuna god bay kasoo jeesteen xoogaa kadib ayay sare kac u hollatay oo kursiga labada gacmood inta ay ka buuxsatay jirkeedii weyda ahaa dhaqaaq ku istiishay awood baase u run sheegtay iyadoo hinraagaysa ayay ku qeylisay naamadii caawisin warcelin bay iyadoo aan sugin bay haddana ku sii halaan hashay iskabada oo aan isku filanahay hee dhammaad jawaanada ii sallaxdi naa iskadaiskada shanta hayla soo gelin kolley garan mayside indhaha ayay iska shatay waxoogaa yar kadib baa si suuniyaha intay ururisay huruuf ku qaadqaaday adeegtadii matarosh ayaa indho warmaqabayaal ah duunkeeda kusoo fiirisay haddiise ay marwadu il ku dili karto daqiiqada way kusoo qaadi lahayd oo dibinta hoose ayay ciil awgii ruugaysay wax yar kadibba hoos ayay xuduntay way hinraagtay waxaa xigay qufacaan kala gool ahayn oo naqaskii ku xuday fuulkeedii ayaa qayrmay dabadeed way dadabtay oo dhankii daaqada isku badisay iyada oo labadeeda gacmood laabta ku haysa sida ay soo u dhacayso markii ay yar nafistay ayay indhaha mar labaad iska shatay sida wax aan nooleyn ayay kursiga iskaga saarnay intii dambe ilaa kareetadii ay tuulo la gashay marwadii waxaay kusoo baraarugtay adeegtadii oo gariireysa gacanteeda sufuleytiga ku jirina inta ay ka buuxsatay jirkeeda taabtaabsiinaysa calaamadii saliibkana ku samaynaysa marwadii ayaa si faduul leh u weydiisay na maxaad samaynaysaa waxaynu soo gaadhnay boosteejadii marwo ayay ugu jawaabtay adeegtadii na maxaad calaamada saliibka u samaysay ayaan ku weydiiyey ayay ku halgaatay marwo kiniisada ayaynu agmaraynaa ayay iyana qiil ka dhigatay dhankii daaqada ayay jaleecday marwadii kiniisad dhismo duug ah oo dhismo qorya ah ka samaysan ayaa sheeda uga muuqatay deg deg ayay gacan caata ah isu marmarisay una duraamatay labadii kareetaba waxay istaageen boosteejadii waxaana kasoo degay midood marwada bugta sayigeeda oo uu weheliyo nin dhaktar ahay
maxaad dareemaysaa ayuu weydiiyey dhakhtarka isagoo cabiraya wadna garaaceeda. Ninkii ayaa isna af Faransiisku weydiiyey, gacalo daal badan ayaa kaa muuqday, xanuunkan miyaadan dareemayn, bal soo deg, ayuu si degan ugu yidhi. Adeegtadii oo kursiga shisha fadhida ayaa isururisay oo dhinacii daaqadda kale isu dadabtay iyada oo mawduuca iska dhagatareysa. Maxaan dareemi lahaa sida idii hore uun baan ahay, dhibaato weyni ma jirto, aan u soo dego warkoo kooban, ayuu ugu jawaabtay. Ninkeedii markii ay intaa tiri ayuu hore u dhaqaaqay oo xafiiskii boostada oo furnaa dhankiisa aaday. In yar kadibba waxaa daaqadda kale iyana ka degtay adeegtadii iyada oo sanqar tiranaysa. Ayay qunyar gegaha bayaas weyn ugu jaqaafisay oo dhankii boostada ugu dhaqaaqday. Marwadii kareetada ayay dhex yuururta iyada oo muusoonaysa, qosolna dibnaha ku dirqiyeysa, ayay dhakhtarkii oo weli daaqadda taagan ku tiri, ogow hadeerba ma jirto sabab aad oo matida uga soontaan xanuunkayga awgii, oo haddana ku sii dartay dan iyo heello hayga gelina. Dhakhtarkii markii ay intaa ku tiri ayuu ka dhaqaaqay, tallaabo degan ayuu sida roorka isu daba dhigay oo kaabadihii boostada mid mid uga sii gudbay. Way sii eegaysaa weli, fayoobida uu ku soconayo ayaana wax walba kala weynaatay. Dabadeed hoos ayay isu tiri, bal eeg dhammaan way caafimaad qabaane, way iska xaaladuun, idina naf ima hayso. Dhakhtarkii iyo ninkeedii ayaa boostajada gudaheeda isugu soo galay. Ninkii ayaa isaga oo muusoonaya ku bilaabay hadalka, haye Eduardo Ivanovich, waxaan inoo dalbay sharaabe si waragta. Dhakhtarkiina heer sare iyo hawraarsan ayuu uga falceliyey. In yar kadibba dhoola cadayntii iyo muusoodkii ka muuqday ayaa sida faynuuska maaray qunyar qunyar u tirmay ilaa foolkiisii doorsoomay. Hadal ayuu holoday oo cod hoose ku gunuusay, xaalkeeda ka waran doktor, waxaan u badinayaa in aysan naf ku gaadhin Talyaaniga, oo waaba eebe mahadi haddii jawiga aynu aragno ay kusoo gaadhay ilaa Moosko, ayuu dhakhtarkiina ugu jawaabay. Maxaynu yeelaa haddaba? Ha, eebo waa taada, ayuu ku calaacalay ninkii dabadeed dhafoorka qabsaday. Halkaa iska dhigbal, ayuu si calwaah ugu yidhi inankii sharaabka siday oo markaas u soo galay. Waxaan ku talin lahaa in aynaan halkeedan meelna u dhaafin, ayuu dhakhtarkii oo nuuxnuuxsanaya ku jawaabay. Ninkii oo dhalaalsan ayaa isna ugu jawaabay qoodha iyo xerada, bal sideen wax dhaca? Si walba yeelay in aan nageeyana diiday, hantidaydii caruurtii iyo shaqadiiba waan u soo beylihiyey, iyaduse dhag jalaq inay ii siiso diiday. Waxay kaga dhigtay safar ay og tahay in ay ku bogsanayso halkaas ay ku yutacday. Sidoo kale xaqadala lama soo qaadi karo oo geeridu waaba waxa ay ka fiigayso, ma geeriba cago lagaga dheereeya. Faseli Dimitrovicho, waxaad ogaataa in ay qoftan ka soo dhammaatay, sababkeedu waa howlgab, oo ogowna sababku ma aha wax la beero oo qofka ka naafooba wuu ku dayay, waa warbaas oo naxdin iyo fajicisaba leh. Se haatan iyo dan waxaynu yeeli lahayn aynu ka tarinno, raqba waa ku rageede. Aniga waxay ila tahay teeda iyo teennaba marka laga tarinayo in ay dantu ku jirto kolley wad iyo qofi isurane, in ay sakaraadka ka hawl yareysato oo si fudud ay uga agugto. Warkaa intaad iska daysid aynu ugu yeedhno wadaad u xirsixda isla maantaba. Ilaahu waa taada, eebo wadi aragta sida xaal yahay, bal waa taase sidee baan uga dhaadhiciyaa in ay dardaaranto oo geerida aqbasho? Maya abadan, lagama yaabo inaan sidaa dhaho. Adaa nafteeda iga badiyo eebow. Sidaas ayuu ku halaan halay ninkii xaasku ka bugtay. Ugu yaraan maad ku qancisid inay iska nagaato ilaa diraacda, waayo wadadan rafka ah iyo cimiladan midna uma roona oo waxyeeladooda kasoo waaqsan mayso, ayuu yidhi dhakhtarkii isaga oo madax raxaya. Agsooshay na agsooshay, waxaa ku qeylisay sidaas inantii uu dhalay maamulaha boostada. Waxay ahay ognayd go-shaal ah, jaranjarada oo dhiiqa badani saaranta ayna kasoo degeysay. Waxay u qeylinaysaa inan kale oo aan ka dheerayn, nakaalay la soo eeg marwo Shirinskaayo, sambabka ayaa laga hayaa oo dibadda ayaa loo wadaa ayaa leeyahay. Weligay ma arag qof la ildaran jiradan, ayuu ku qeylisay.
labadii hablood deyrkii boostada ayay orod ku idaarteen iyaga oo gacmaha is haysta. Xawliga ay koordeen ayay dhimeen oo ah yar u soo dhuukiyeen markii ay la sinaayeen kareetadii daaqad ay muraayadeedu degsan tahay ayay qoraansadeen. Marwadii bukaanka ahayd ayaa soo jalleecday dhankooda markiiba way isdiidsiisay oo jiho kale wejiga laqsiisay markii ay faduushooda garatay. Allahoogay maxay shacniga qurux u dhalatay, balse goblinta adduunyo waayuhu siduu ka dhigay feribal ag soo shay. Ma u jeeddaa sida ay noqotay? Ah, waaba laga baqayaa calaacal iyo digasho mid ay tahayba. Waxaa sidaa tiri inantii maamulaha boostadu dhalay. Agsoosha ayaa ugu warcelisay, haa wacad alla, bal fiiri alla maxay weydowday. Kaale haddaw aynu dhowrno kareetada wax dhex yaalle. Na fiiri fiiri way istadabtay. Ma aragtaa alla maxay silcimiryaaday maashay, alla maxay bacday oo balanbashay. Bal fiiri habaaska iyo dhooqada ku yaalla. Markay intay isugu jiibiyeen kadib ayay taw dhaheen oo geydhkii dib ugu laabteen. Marwadii hugun ayaa duunkeeda ka bilaabmay, waxayna iskula shoortay. Waa iska xaaladuun oo ma wax laga naxo oo dadku lafahooda uga baqaan baan noqday. Wax kastaba haygu qaadatee waa inaan guntiga dhiisha isaga dhigaa oo aan dibadda aadaa. Kolka aan dibadda sidaa u tago ayaan bogsan doonaa oo layd caafimaad imari doonta. Fikirkaas ayay niyadeeda dilan daawo uga dhigaysay. Waxa ay ku wareeshay ninkeedii oo daaqada dheegeeda taagan isagoo oo hurmo afka ugu jirta oo laba calanaynaya ayuu su-aalay, gacaliso sidee xaal yahay. Inta ay huruuftay ayay hoos isugu tiray, soo kama daalo weydiinta iska dhexda ah. Isaga oo badqaba jidinkiisa waxa uu mariyo mooye aan shaqo ka lahayn. Afka ayay dhaqaajisay cabaar oo mar dambe cod hoose ku tiray, waxba ma jiraan, waan kuu baqayaa gacalo. Jawigankan kan kuma roona ee ma kula tahayna ay haboon tahayna aynu dib isaga noqono, ayuu weydiiyey. Cara ayay jiqla noqotay, wayse iscelisay oo aamuska ayay ciirsatay. Waxaa laga yaabaa in cimiladu hagaagto, jidkuna sidan dhaami doono, adiguna aad raysatid, innaga oo bad qabnana safar khayr leh aynu wada jir u galno macan. Intaas ayuu ninkeedii ugu niyad dhisay. Warkaasi kuma socdaa dandhagaa ka furaysan lahaa. Bari furkaaga mar hore ayaan Baarliin tagi lahaa oo aan bogsan lahaa, ayay tiri iyadoo cadhaysan. Wallay ka tahay macan, taa qadar baa ka adeegay, mana aysan suura gelin, adna waad og tahay taas. Hadda iyadan haddii aad bil qura nagaato waxaan hubaa inaad la naanayso, aniguna howlaha iga qabyada ah ayaan soo dhammaysan lahaa. Dabadeed caruurteennii ayaynu soo kaxaysan lahayn oo innaga oo wada jir ah aynu bixi lahayn. Caruur ah war caruurtu midh ma qabaan, ee aniga ayaa buka, ayay iska soo jartay. Haye sidee baan wax kuu fahansiya gacalo, bal haddii safarka iyo cimiladan xun aysan isu kaa dhaamin, ugu yaraan guriga inaad iyaa guriga hee guriga inaan iskaga dhintaa karoon miyaad leedahay? Marwadii oo maroora dilaca ayaa sida ku jawaabtay, balse ereyga dhimasho markii uu afkeeda ka soo baxayba meel ay qarinaysay ayuu qoomay oo dubaaqeeda ayuu kariyay. Ninkeeda ayaa eegma tuun la ku fiirisay iyadoo firki naxsan, isna jaha kale ayuu beegsaday oo dabadeed aamuska ayaa baahay. Wax yar kadibba sida inan yar ayay oohin heqdaa gurtay, ilmaduna dhabanadeeda ayay sida daadka muluciyeysay. Ninkeedii ayaa isna u adkeysan waayey, sufleytiga ayuu wejigiisa ku daboolay, raganimada ayaa ka sayid calaysay oo oohintii ayuu kala durkay. Maya, wax kastaaba ha dhacaane waan tegayaa, ayay ku catowday marwadii iyadoo cirka eegaysa, labada gacmoodna samada u taagaysa, duraan hoosana ku gunuusaysa. Alla ilaahu maxaan galabsada oo layga goynaya, ayay tiri. Waa haddana oohin qabsatay af labadiina yeedhay, in badan ayay eebba toogtay lana garantay, balse utuntii haysay sidii ayay laabteeda ugu taagnayd oo hin raagaysay. Muuqaalka guud waxba iskama doolin oo wax walba sidoodii way iska ahaayeen, oo cirka beeraha iyo jidka toona waxba iskama bedelin. Jawigu sidii ayuu jab isaga ahaa oo ciiro iskaga xidhnayd, dirida guryaha korkooda iyo
kareetooyinka guudkoodana sayax ayay ka qoyana. Xitaa koorarka dhogorta ah ee darawallada ayaa dheelay, iyagu se badda ma aysan hayn oo buuq iyo shaqo ayay ku jireen oo kol ay taayirada xaydaynayaan iyo mar ay fardaha kooraysanayaan ayay u dhaxeeyeen. Kareetadu diyaar ayay ahayd, balse wadiya ayaa soo yardaahay. Waxa uuna galay boostada qol ka mid ah jawigu hadda waa huur, xilliguna waa cilcilow, mugdigu sii fidayo, xaaladduna way sii cakrimaysay. Qol ka mid ah boostada waxaa isku buurtay oo ku bulshaynayay darewalladii kareetooyinka, waxaana halkaas kasoo kamkamaysay sunuudda rooti iyo kaabashbale. Waxaa jikada ugu jirtay gabadh markaas dheriga faraha ku haysay meel dacal ah oo dabka agtiisa ahna waxay u raarnayd nin bukaan ah oo aada u cusla. Waxa uu ku jiifaa harag lo-aad. Darawalkii dhalinyarada ahaa ee kareetada safraysa kaxayn lahaa ayaa si degdeg ah usoo galay qolkii isaga oo sibatoorki lalansanaya. Waxa uu ku qeyliyay adeer fayadoor, meeyo odaygii mee. Mid ka mid ah darewalladii meesha fadhiyay ayaa ku canaantay, waryaa qeyril mas-uulsanida, miyaanay ummaddani ku sugin? Maxaad la meehanaabaysaa? Rakaab dhan baa ku sugaya adna halkanaad oday goobaysaa? Kabihii baa iga dhammaaday. Sidaas awgeed ayaan odayga kuwiisa ugu baahday ee meeyay aan weydiistay, ayuu ku jawaabay ninkii isaga oo timihiisa dhaadheer gacmagelisa culuf ahna guntii gashanaya. Miyuu hurdaa? ayuu laba jeer weydiiyey isaga oo kushiinka ag taagan. Warwaacayo ayaa cod nuxuusaya ka daba yidhi. Waji libdhay oo garcas leh ayaa dabka dhinaciisa kasoo muuqday. Gacan uska weyn oo xaad leh ayuu soo fidiyey oo holladay in uu garbaha nuuxiyo. Biyo, biyo isii walaal, maxaadse iga rabtay? ayuu hal mar israaciyey. Baaquli biyo ku jiraan ayuu ninkiina u dhiibay. isaga oo qun yar ula hadlaya ayuu yidhi, waxa aan kaaga baahnaa kabahaaga cusub, kolley waad bugtaa oo ku soconmaysid, ana waan safrayaa oo kabihii way iga dhammaadeen, ma isiinaysaa? ninkii bukay qoortiisa ayuu dadbay oo baaquligii gafuurka la galay biyihiina sidaa ku raqay. markii uu ka wabaxay ee kasoo go-ay, biyihii ayuu garkiisii hamashka ahaa iyo shaaruubihii oo uu biyaha darsaday damcay in uu gacanta iskaga tirtiro, balse ma awoodin. oo dambaa baday in uu garabkiisa isku qallajiyo, indha guray oo gadka soo jeeda ayuu ku dhowreeyey ninka kortaagan. neef dirqi ah iyo hiin raag mooye erey la garto kama soo bixin hal cabaar. intaa kadib ayuu si dirqi ah u yidhi, waxaan u malaynayaa in cidii iga kaasoo horreysay oo ku weydiisatay kabaha hortay ma jirtaa cid kuu timid? weydiintaas ayuu ninkii dhalinyarada ahaa aamuskii ku gooyey oo haddana sii waday. si kastaba ha ahaatee, maadaama aan galaya safar dheer oo dhib badan ka sokeeyo, weliba cimiladuna xun tahay, in aan kabahaaga ku weydiisto ayla noqotay. sabab kalena maahe ee weedhulyaal baan isidhi oo haatan nin buka kaba waxba ugama baahna. warka kooban, miyaad u baahan tahay kabaha? laabta ayuu ka hukumay odaygii. haa iyo maya toona, inta uusan odhan ayuu hiin raagay oo qufac uu celin kari waayey oo aan kala joogs lahayn la xudhuumay. waa runtiisa, bal maxaad kaba uga baahantay? adeegtadii ayaa iyada oo karaarsan shishadooda kasoo yabqantay oo haddana kusii qaylisay, bil iyo samati ayaadan dabka agtiisa kasoo adkicin. waadna u jeedaa inaad sii socoto, aad tahay qorax casir joogtee, maxaad beenta isugu sheekaysaa? sambabkaagii sida shay idlaaday ayuu u dhammaaday, ma ismaqlaysaa? hadda waxa kaa yeedhaya calowliyow ayaad igu dishay oo waan damqadaa markasta aad xudhunto. nin dhintay kabihiisa ayaa ka roon, ma in kabaha cusaybka ah lagula aasaa ayaad sugaysaa? sidaas uunbaan u malaynayaa inaad damacsan tahay. waa xilligii ay ahayd inaad eebbe dambidhaaf weydiisatid oo ka toobad keentid dunuub wixii kaa dhacay. haa, wad u joog baa tahay, xitaa haddii meel kasta lagu geeyo. haddii halkan lagaa qaado, meel kale uunbaa lagu dhigaya. waxa aan maqlay in cusbitaallo wax ka bannaan yihiin in ay jiraan, maxayse kugu taala? xitaa haddii ay ku helayaan meel ay ku dhigaan,
waysan yeelin oo dad nadiif ah ayaa halka looga baahan yahay. Xuddi ayaa bannaanka lagaga qayliyey. Sergeyow soo bax, rakaabkii way ku raagsadeena soo dhaqso. Isagoo aanu jawaabin ayuu sare kacay oo holladay in uu baxo darawalkii. Odaygii bukay oo sidii u qufacaya ayuu sii jaleecay. Waxa uuna indhihiisa ka akhristay in uu hadal maagan yahay se uu kari laayahay oo qufucu u diiday. Cabaar ayuu naawulay dabadeed. Odayga ayaa ugu dambeyn dirqi ku yidhi, qaado kaba. Wuu hin raagay oo fakaag yar uu nafis ah qaatay. Dirqa isagoo ku neefsanaya ayuu codka u go-an oo meel hoose kasoo baxaya ku yidhi, qaado kaba, laakiin waxaan shardi kaaga dhigaya in aad xabaashayda saliib u soo iibisid. ninkii dhalinyarada ahaa farxaddii isaga oo iskala garanla ayuu ugu warceliyey, mahadiha kaa gaadho adeer, waa ballan, saliib soo ma aha, waad igu ogtahay inaan iibiyo oo aan qabrigaaga ka taago. jaalayaashiisii ayuu ugu bantooqay, ma arkaysay intuu gobonimadii uu sameeyey. isagoo tii u dambeysay ah ayuu istiilay oo sidaa deeqsinimada leh u hadlay. mid ka mid ah saaxiibadii ayaa ugu jawaabay, haa, waanu maqleynay gurgurtankiina ee booskaaga fadhiiso oo intay goorigoor tahay inaga wadiya meesha. umar washinin skyna waa basteed oo waad u jeedaane. kabihii duuga ahaa ee hore ayuu degdeg isaga siibay. saryoogay oo kuwii odaygu soo siiyey isku eegay, wayna la ekaadeen. kareetadii inta uu ka degay ayuu cabaar tallaabo hore iyo gadaal u qaaday, isagoo cagihiisa daawanaya. darawalkii kale oo baalashi gacanta ku haystaa ku qeyliyey, allaylehe nin dhintay, kabihiisa ka roon, keenaan dhalaaliya. saryooge ayaa kareetadii fuulay oo jarihii fardaha soo dhuftay. si fadul leh ayuu darawalkii ugu yidhi, bilaash buu kugu siiyey. saryoogana ismaba dhibine, miyaad ii quuri weyday, ayuu ugu falceliyey. dabadeed inta uu isxoogay oo lugaha fidiyey ayuu fardihii jaraha ku dhagay, jeedalkana u nacay, isagoo qeylaya jabaqays ugu daraya. kareetooyinkii oo rakaab iyo alaab cusleeyeen ayaa toobiyaha cabay. wadad waa dhiidhi, cir iyo dhulna lama kala garanayo, oo ceeryaamadii dayrta ayaa ku gadaaman arlada. qiiq ayaana kasoo ka maray wax walba.